دكتور علي معواويس ايا كور بحيه هولها عافماد ايمنك وكا ودو مغالده غروبه بونتلان عبد الرحيم عيلا ويا وركن فافاهينيا دكتور علي معواويس او كتقصي عدلد قود غارهان اركو جيرتا حنوناد دمر كاي نيرفها او تدبادده او قدبه هولا عافماد كا ودا حرون تيس عافماد اي مغالده غروبه او لها اللي ورباهينتا ايا شيغي ان ولي عدل كوفيد 19 او كجير سوماليا bulshada Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay taxaddar dheeraad ah ka muujiyaan cudurkaasi oo weli ka jira qayb ka mid ah dalka. Dhaqtarku waxa uu sidoo kale ka hadlay howlaha caafimaad oo ka wado isbitaalkiisa magaalada Garoowe. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed coronavirus COVID-19 oo marar badan aan ka hadalnay oo wiil kasta aan ka hadalno mana ka daalayna haddana waa ka hadlaynaa. Coronavirus waa cudur aad iyo aad u dhib badan, cudur adag weeyaan hadduu kugu dhaco. dhibku kugu reebaya inuu wuxuu ka mid yahay samuka inuu wax gaarsiiyo, wadnaha inuu wax gaarsiiyo, murqaha inuu wax gaarsiiyo, neerfaha inuu wax gaarsiiyo, keliyaha inuu wax gaarsiiyo, keliyaha xataa ilaa keliyaha dhaqitaan ay gaaraan. Marka cudurkan cudur fudud ma aha, cudurkan wuxuu leeyahay kahortag kadabatag ma leh, kadabatagiisa aad buu dhib badan yahay. Haddii saad maqlaysa hadduu ku dilo ilaahba wax dili waaba dhibatayba, laakiin haddaada inuu ku dilin waxbuu kugu reebaya xog badan. Dee cudur aadan ka kaceynin oo weligaaba ku haynaya ayuu kugu reebayaa. Adduunka hadda Jarmanka iyo waxaa laga hadlaa post covid treatment laga hadlaya, covidka markuu kugu dhaco ka bacday sida la isku daaweyn lahaa, oo laakiin boqolkiiba boqol dhaqan maysid hadduu bahalkaas kugu dhaco waa dhib badan yahay. Marka cudurkan COVID-19 laga taxadaro ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay dhulka Soomaalida ku jiraa, dibaddaha adduunka dhan buu ka jiraa. Marka Soomaalida meel kasta ay joogaanba, inta af Soomaali ku hadasha, waxaan leeyahay cudurkan waa in laga taxadaraa, cudur fudud maaha. Wuxuu leeyahay kahortag, kahortagana waxaa ka mid ah baalkaas aad ka xirato, gacmaha aad ka dhaqato, allabariga iyo arooska iyo wixii lamid ah iyo maqaxadaha inta laisku yimaado, la wada fariisanayo oo la qoslayo oo maadeynayo matrana taas xafaalad, taasna laftigeeda in layska ilaaliyo, in layska ilaaliyo wax walba. Waxaa kaloo ka mid ah kahortaga waxaa ka mid ah tallaalada adduunka ka jira iyo kan annaga Soomaaliya uu noo yaalla laftigiis, wuxuu ka mid yahay tallaalka, kahortag buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah tallaalada biotech Pfizer mid la yihaahdo, waxaa kaloo jira mid la yihaahdo Moderna, waxaa kaloo jira mid la yihaahdo Johnson and Johnson, mid kaloo annaga laftigeena dhulka Soomaaliya xataa laga helo oo la yihaahdo AstraZeneca laga helo Ingiriiska, weliba meel la yihaahdo Oxford uu ka yimaado. Mid kaloo waxaa jira maaragtay dhalka Russia iyo adduunkaas oo dhan yaalla Sputnik la yihaahdo laftigiisa. Haddii aad fursad u hesho midkaad heshaba qaado, faa'iido weyn baad ka gaaraysaa. Cudurkan cudur fudud ma aha, cudurkan COVID-19 waa cudur dilaa, ilaah baa wax dila. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyeey, meel kasta aad joogtaan, cudurkan ha laga taxadaro, ha layska ilaaliyo, cudur fiican maaha. Inta dhimanaysa maalin walba oo aad la sheegi karin aad bay u fara badan yihiin, inta la sheegayo iyo inta runtii u dhimanaysa ee u il daran ayaa ka badan inta la ogyahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyeey, cudurkan ha layska jiro. Marka xigta waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, hadda wixii ka bacday 4 week ayaa noo soo hartay, 4 week oo maanta ay ka bilaabanayso, 4 week oo 4 jimco ku jirta aanan shaqaynin. Marka waxa weeye isku wada jir 24 maalmood ayaan joogi doonaa, qof allaala qofki danaynayo naga soo gaar. Hadda kolley waa joogaa 4 week, hadda wixii ka laga bilaabo 4 week baan joogaa. Hadduu alla idmo 24 maalmood kadib waxay u badan tahay inaan bixi doono, hadduu alla idmo kolleyba. Hadda meeshaan Garoowe waxaan u imid ummadan Puntland, reer Puntland iyo reer Somaliland, Somaliland Ogadeynia, Galmudug iyo Hirshabelle, dadkaasoo dhan ayaa meeshaan rabay inaan kaga baahitiro haddii la baahitiri karo. ilaah wax baahitiri kara, dawana ilaah haya, caafimaadna ilaah haya. Laakiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Garoowe International Hospital and General Clinic Garoowe ayaan waqti xaadir kusoo qoray. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay kusoo dhawaada halkan degan iyo agagaarkeeda. Cabdiraxmaan Cayla, Somali Cable.